dardargelinta ololaha isxilqaan ayaa aad ugu socda dhismaha tiyaatarka qaranka. Subaxnimadii hore ee maanta waxaa ka qayb qaatay taliyaha ciidanka asluubta sare Gaas Bashiir Maxamed Jaamac, saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana ka mid ahaa dadkii saaka ka qayb qaatay ololaha isxilqaan ee lagu doonayo in dib loogu soo celiyo dhismihii tiyaatarka. Dhalinyaro maxaabiisku ahaa xabsiga dhexe. Inta badan ciidamada ayaa sameynaya dadaallo ay ku doonayaan inay kaga qayb qaataan ololaha dhismaha isxilqaan. Shaqadooda kadib waxaa warbaahinta la hadlay taliyaha ciidanka asluubta sare Gaas Bashiir Maxamed Jaamac. Waxaan rajaynaynaa furitaanka tiyaatarka inaanu ka gaarsiino inay soo bandhigaan siduu madaxweynuhu nafaray. Madaxweynuhu wuxuu nafaray sida ugu dhaqsaha badan inta aan la furin tiyaatarka ama golaha murtida ee wacyigelinta qaranka inaanu wiilashaas diyaarino. Intaa dhismaha wadaan, dhinaca kale waxaan ka wadnaa inaan idiin sii diyaarino kaadirkii fariisan lahaa barxaddaas oo muusikadii noocyadeedii kala duwanayd samayn doona. Madaxweynaha jamhuuriyaddu wuxuu isboorsar gareeyey qalab 279 nooc oo kala duwana. Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Guura ayaa dhankiisa warbaahinta la hadlay. Marba hadduu isxilqaan ka soo qayb galay, waxaan isleenahay maanta ayuu dhismaha tiyaatarku soo gebagaboobayaa haddii Bashiir Goobay xertiisu maanta ay gacanta ku qaadeen. Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.